بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على من لا نبي بعده، ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا محمد بن عبد الله الذي أرسله ربه رحمة العالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته ومغفرته إخوتي وأخواتي، إخوتي في العقيدة، إخواني وأخواتي، الله سبحانه وتعالى هيدا بركيه. وبرنامج كني براء صحابي أن مروا البكسوة قادم جرني صحابي أصحاب النبي عليه الصلاة والسلام كم ده تاريخ اللوت كيسي أناكم أمد أبي دامين إني هذا يجرب الآن مثل إن جاء هيد إن الصحابة وحكوا جانه وحين قصر شكيني أن أفرت الخليف مارت أمد أن هجان كسو هيسي كدي وحوسو جد مني طبعا كإله سبحانه وتعالى جنة أقول بشاري كدي وحوسو جد من الصحابة دي كلام صحابي جليلة وأهدي أدو قيمة بضن يعني ما أنت إذن هي تاريخ لسه بالحقيقة والصحابي تاريخ دي سؤاد يأد أو انتهي بالحقيقة وحنا كوغ عندهن تا الدلوع ذا مركي أنسيد احتباهنه أو أنسيد حقله وركي سي شك معانكيس صحابي كان إسلام نبي قفكو حكم بلا بين مر والبو كيف كان إسلامه سوكسو إسلامي صحابي كان وحكم ذها نبي عليه الصلاة والسلام وحوجو عن صدقينه ورق وراق وقره دتكي مركز أنا ما عرفت اللغة العربية كهذا جرين عجمتي أسوأ ولبا هدف كي سوأها إن الإسلام كقاتان والدين خير والنبي عليه الصلاة وغيره مركا سديد والقضاد بوضت أكل الدري ملوك العربي والعجم نذكر مركا إسلام كلوغيري وحكم دها بقر كان ثمام اللي رادوا نب بقر وآد لوقي ما يرهبني حنيفناها ولبا آد ياد عربتنا أيوة الرقم عرفت أجهه بيستان ونن آدوا قيمة بضبوها وسيد من سادات بني حنيفة وها المرموقين سيد رجي ريبني حنيفة فرقو تنس كأها ولي بس هذا جارك إيه لوم عرت لو إيجي أيو كم ده عرت سحابي كان جليل كه وها إسلامي دي سحاب ويسدو كيو دون حقا شرح دون إن شاء الله تعالى وها أولي هي مر على مركب ورقد النبي عليه الصلاة والسلام مركو هلو حاليري وإسكلوين هذا بل وحبا قوان كو قاري إنو تورا ورقد داس ونق جلق السنين فأسمى أذنيه عن سماع الدعوة الحق والخيري لقوه كعف يستي إنه مغلو خير كان يبش بشت يبراقود النبي عليه الصلاة والسلام وباقي حق أنكو قاري إنه سنكس بل وحو هدف كيسي اسكو بدلي وجيت كيسي إنه النبي عليه الصلاة والسلام وبدولان كسو قاده وضي أحد من عمامه هذا الرئيس كمدة بألت اللي حير نوع وحاس وحكوه في عن معها اسكاقا آمس بير النبي قاس النبي نيكا النبي نمو الشيقان حدات راعي سن الراع بألكي واندلي يا الدولان بكو قاضي كونوا ما تليين بيوري تاسنا تلوكوا ما سيين كانوا جوك بيوري فنجى الله نبيه من شره إله سبحانه وتعالى أساء النبي سنة أبا لنقاضه وكان جايب شرطي سماما إي هدفك إي أجددي أولها إنو النبي عليه الصلاة والسلام كولاد ديرنا لكن سماما بن أثال وحا عن هل كان بالآبنين على ود النبي أقب عليه الصلاة والسلام كوميسون أكان نبي عليه الصلاة والسلام صحابة الكرام نبي ما أرتي وددي يمش يوضيقاته أتلوا من رقي قاتي ونحض أقاله رك فرب بدن بولاي صحابة كمدة على ودي ونبي وهو يرجع عن كرد الكوفي نب نبات وين بعد عضي نبي عليه الصلاة والسلام ومركز كسكو حكم يحير قعد على العدي ثمام على تا تير مشي قارته كود لا هذا الكاس النبي علامي صلاة ربي وسلام عليه وحال يرى هذا لم يمد على ذلك لو إلى وقت وقت فرب بدن بأرنك كمسورين إسلام مركب واحد عضي إنه عزم ثمام بن أثال على أداء العمرة إنه عمره سوقت أي كل خاقي حسنا ما أنت عمره سوقت الصومارت لأنه وحي أهايين قالت واجه جرتين يتبركون أصنام الكعبة أصنام كعبة تالوي سوبر كسنجرين ودين النبي إبراهيم بوهاب قلدانة أي الدين أهان مكاس إلهي وانوه يسا لكن وحمد كمدينانو وحيه السيوح قلدان وأيو نبي إبراهيم السلام لما عبود أيضا لقاونا كعبة هلا ضوافه مرة ومنهن لكن أيوكو وحاس وحي أسمياني قار كود وحي لهايين ليقربون إلى الله زلفة إله من أود واننا ثم بن أثال مركة عبادة أهان أيو مركة أسوة السعودي وقام بوحكو قاري إنو كعبة سؤاد ثم ابن أثال أسوة نحن السيمة رايو باقع أنت وحا كل قي عيد مدى النبي عليه الصلاة والسلام إيه سردون كأها أوليبا أيكم أرتي مقالة مدينة هريره هيدا إيه ما أرتي وحكا بعد قوميان أيه وحي قعانتا كل قيين ثمام ابن أثال ميسن قرينين أقون أملها أيكم نقل قبتان نكي ويسوك حيين سرايا من سرايا رسول الله صلى الله عليه وسلم بأهيين إيه ما أرتي قيبكم إذا عيد مدى النبي عليه الصلاة والسلام إيه سهن كأها ee markii markay soo qabteen misaaidka nabiga kaleey salaatu wasalaam oo ahaa meesha markaas maxabiista la keeno dadka laga dawo ciidamada laga kala xulbaba ay tiirarkii tiirar mid ka mid ah ku xiray nabiga kaleey salaadkiisa bal fiiri meesha walaalayaal si fiican ila soco ninkaas
nabiga muxuu ku xukumay? Dil buu ku xukumay marka hore, waayo rag badan buu la cadaawa meesha muuqatay. Markuu nabiga isha saaray ayuu wuxuu ku yidhi saxaabadii ridwaanullahi calayhim, atadaruuna man akhadtum, war ma garanaysaa ninka gacanta kugu jira, gacantiina maanta haysaan? markaasu waxay dhaheen qaaluu laa ya rasuul allah sal ly slam, nebi allow garan mayno. markaasuu yidhi haadaa thumaam, kani waa thumaama ibnu uthaalin alxanafi. nebiga markiiba kelamaduu bixiyay fiiri, fa axsinuu wanaajiya, waa boqor sidii boqornimadiisi baa lagu qiimeeyey. nebiga calayhi salaatu wasalaam markiiba wuxuu u dhaqaaqay gurigiisi, ma dhihin cunto siiya iyaka, kumuusan aaminin nimankii gacantiisa ay maaragtay saxaabadiisa kumuusan deen gacantoodiiya. nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu gurigiisa ku laabtay ayuu yidhi maanta waxaa gacanta lagu soo dhigay thumaama ibnu uthaalin, ninkii boqorkii ree yamaama ee hala wanaajiyo. waxaa loo soo lisaa la yidhahdaa hashi nabiga calayhi salaatu wasalaam. eeg maxaa loo soo lisay hashi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa la sooray, waa la soo dhaweeyey. nabiga calayhi salaatu wasalaam markii ma dhihin ninka kan miya ahaa, waa ninkii saxaabada le qortaa laga jaro, uma ninkan baa daawanaysaan oo weli si haystaan. bal fiiri, soo dhaweeya, islaamku waa diinteena, waa diinu salaam, ma huwal islaam, islaamku waa nabadgelyo. laakiin haddii magacii la bedelo oo magac si kale loo isticmaalo oo dadkii lagu qaldo biismi islaam, adigoo muslim sheeganayo islaam ah, inaad haddana islaamkii ummadda ku dishid, diintu ma qabto. waxa gacanta lagu dhihi waa gaal, waay weliba gaalle maxaa u dheer, cadow wey, cadowgii muslimiinta ee ugu waaweynaa ee saxaabada leelayay ee ummadda kasoo horjeeday ayuu nebiga gacanta ku dhigay. laakiin nebiga ma ahayn qof dadka ka argoosto, waxaa la yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, weligii qof argoosa kuma samayn. marba hadduu qofka ka gacan sarreeyo, libintiisuna ay sarreyso, wuu wanaajin jiray. nebigu wuxuu yidhi ninka hala wanaajiyo, weliba cuntaha loo keenuu yidhi, cuntaa loo soo lisay, hashi nebiga loo soo lisay calayhi salaatu wasalaam, tiir tiirarka masaajid ka mid ku xiran yahay. nebiga calayhi salaatu wasalaam ninkii markuu dhargay fiiriya, markii gacanta lagu hayay ee maxabuusta uu ahaa, weliba ninku waa naxsan yahay, dembiguu galana waa ogsoon yahay. nebiga calayhi salatu wasalam kamuusan nixin, interview kuma bilaabin, ma qalqalin, ma dhihi waa lagu hayaaye war ka duubo, bal qalqaliyo. wuu u kaadiyey, jeer uu sugay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ninka kani wuxuu ku dambeynayo. markuu dhargay ee uu nastay ayuu nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, meeshuu kaga bilaaba fiiri salawaatu rabbi wasalaamu calayh, maa cindaka yaa uthumaama, war thumaamow maxaa isla haystaa, bal ii warano warka isii wey. nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, thumaama nin caqli badan buu ahaa, marka waa maxbuus. wuxuu ku bilaabay nebinimo uma qarsano nebiga, yaa muxamed khayr buu yidhi, anigu khayr haye, hal kaliman u raaciya, weliba saddex kalima la aad markaas dee ninka ragga marka adoo lagu hayo waa meesha soomaalida ka tiraahdo haddaad dhamanaysa dhareerka la iska duwaa, waa la hayaa, waa maxbuus. haddana raganimadiisii iyo xoogaa awooddii uu muujinayo boqornimadiisa kama tanaasulin. wuxuu yidhi fa in taqtul taqtul daadamin, haddii aad idishid ogsoonow quraanje maada dilne nin dhiig lahaa dishi, horta kow meel ku qoru yidhi haye. wa in tuncim, haddaad ii magangasatid ood isoo dhaweysid oo barwaaqo soonanka hadda aad igu soo dhaweysid si ka wanaagsan ii samaysidna, tuncim calaa shaakirin, nacas ma ihiye nin caqli u saaxiib ahaan ahay amaalkana garto gudo, maanta gacantaada iga sarreysay, libintaada iga sarreysee, saad iila dhaqantaa, jawaabteedu wanaagsan baad iga helaysaa. qodobka saddexaadna muxuu yahay, wa in kunta turiidu lmaal, dee nin maxbuusaan ku ahay, haddii aad lacag iyo madax furasho laga rabana, fasal tucda minhu maa shi'ta, intaad doontay maanta sheego oo madax furashee gacantaa lagu gelinaya. waa saddex kelimo xaqiiqatan uu qof maxabiisa keliya kuma hadlayo, qof isku kalsoon oo haddii la dhimanayo dhareerka la iska duwaada ereyga ahaa isticmaalay wey, walow uu gaal yahay, diinta ma aaminsano, gacantuu ku jiraa. carabtii waagaa jirtay nabil xaqiiq, xataa jaahiliyadii waxay ahayn dad isla weyn, xataa abu jahal marka laga hadlo walaalyaal, isagoo la dilayo oo qoorta maaragtay ay dileen qaybo ka mid a saxaabatu lkiraam ridwan llahu calayhim, ayuu wuxuu yidhi adigu tolkayga ma tiida, mid reehebal ay ugu yeer hay dileen. marka waxay ahayeen dad xoogaa isla qabweyn bay ahayeen. si kastaba ahaatee nabiga calayhi salaatu wasalaam ma dhihin tojri, hala cadaaba ma dhihin, hala karbaasho ma dhihin, habeenkii hala maaragtay loo soo dhuunto si looga hadashiiyo ma dhihine. nabiga fatarakahu salawaatu rabbi wasalaamu calayh, uu iskaga tegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. weliba wuxuu yidhi cuntadiisa ha loo geeyey, yutaa lahu biطacaami washaraabi, waxaa loo geeyey cunadiisii cabidiisii, oo weliba caanuhu cabaya waa hashi nabiga calayhi salaatu wasalaam salawaatu rabbi wasalaamu calayh. wamaa axsana, bal akhlaaqda nabiga xaggee naga marta,
akhlaaqda nabiga xaggee naga marta walaalayaal. Waxaa laga yaabaa biismi muslim qof walaalka ah oo muslim iska daada gaalanka hadlaynaa oo muslima oo towxiidka kula qiray oo ilaahay nimad aaminsan oo ilaahay keligii aaminsan oo nabi maxamed in rasuulka ilaahay yahay aaminsan, ma waxaa laga yaabaa liajli dunyaa inaad ku dishid. Ilaahay subxaana wa tacala qur-aanka wuxuu ku leeyahay man qatala nafsan, qofkii naf dila fakaanamaa qatala naas jamiica, ibni aadamka adduunka saaran oo dhan wax dulo lamid yahay. waxaad garanaysaan tusaale in siinaya kooban, waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam dullaan bay saxaabada ku jireen, way dagaalamayeen. Nin xagga gaalada ka soo jeeday baa markay seefta ku timid wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamedan rasuulullah. Laba saxaabi baa ku yimid inay dilaan bay doonayeen, mid ka mid ah saxaabadii wuu baxsaday, midkii kale wuu soo baxay qoortuu ka jaray. kelimadaas maxay la socda? Markuu qoorta ka jaray ayaa saxaabadii markiiba nabigay u geeyeen warki. Nabi alla waxay dhaheen maanta saxaabigaas wuxuu qoorta ka jaray ee uu dilay nin towxiidsanayo ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamedan rasuulla ku hay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam muusan ahayn qof degdego markii buu waraystay, bal i warran buu yidhi. Nabi alla waa run salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wuxuu nabi alla waa run, laakiin wuxuu ku gabarayay hebel buu dilay oo hebel buu dilay oo hebel buu dilay oo hebel buu dilay. Mar allaala markay seefta ku timid cabsi uu cabsanayuu wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu anna muxamedan rasuulullah. Axibaai wa ikhwatii fi lcaqiida, walaalayga muslimnimada naga dhexayso, kuwa towxiidka naga dhexeeyo, kuwa allah subxaana wa tacaala keligii aaminsanay, bal kelimada nabigu iyo ila qiimeeya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi ashaqaqta qalbahu, war ma adigaa kala dilaaciyey, ma adigaa kala bandhalay, ma adigaa gudaha u galay inuu ku gabarayo laa ilaaha ila allah? Ninkaas ilaahay uma sujuudin, salaad ma tukanin, ma soomin, cibaado ma samaynin, bal dhiiggiisa seeftiisa ninkaas la dilay, dhiiggeedii muslimiinta uu ku leenayaa weli ka daadanayo, gacantiisa waa gacan ku dhiigla wey, dhiig buu gacmaha kula jiraa, bal bixurmati laa ilaha ila allah, laa ilaaha ila qiimaha ay leedahay ayagu walaalayaalow, bixurmati laa ilaha ila uu yiri uu rabbi uu qiray inuu keli yahay oo laba rabbi inay jirin uu aaminsan yahay, ilaahnimadu uu aaminsan yahay, baa waxaa dhacday in la yidhaahdo ashaqaqta qalbahu, qalbigiisa ma adigaa kala dilaacay, ma adigaa kala bandhalay, ma adigaa saa ku sameeyey? Allahu akbar. Waxaa dhacday markiiba walaalayaalo, subxaana allahi alcaiim, inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigaas uu ku yiri uu yidhahdo wallaahi oo billaahi oo talla waxaan go-aansaday inaan maanta islaam aan noqdo, ya inaan maanta islaam noqdo ayaan go-aansuulay saxaabiga jilka walaalayaalo. Bal fiiri siduu u qiimaha badnaa, iyo diintanada aan xaniifka ah ee wanaagsan siday ummadda usoo jeedanaysa. Aan usoo laabta marka sheekadeydii wanaagsanayd iyo saxaabigii jaliilka ahaa Thumama ibn Uthaal, tiirarka tiir ka mid oo lagu xiray, maalin buu nabigu u yimid su-aashuu weydiiyey, maalinka labaad kusoo laabtay, war maxaad haysaa buu yidhi, wuxuu yidhi in taqtul taqtul daadamin, haddaad dishid nin dhiiglaha dish, wa in tuncim tuncim calaa shaakirin, haddaad isiid maaragtay iyo magan gelisidna nin maganta iyo yaqaano qiimaha ay leedahay ayaan ahuyu leeyahay, wa in kunta turiidu lmaal, haddaad hanti u baahan tahayna fasal tucda, weydiisaha lagu siiye. Markuu saddex jeer saa kusoo celiyey ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinkii saddexaad, weliba ninkaa muxuu sameynayaa akhlaaqda saxaabadu daawanaya, saxaabadu tukanayo, nabiga addeecayo, wuxuu indhihiisa ku dhacayaan khayrka masaa'idka nabiga ka socdo, waxaa indhihiisa ku dhacayo jawiga iyo qaabka iyo mucaamalaadka iyo mucaasharaadka saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ay nabiga ka qaadanayaan. Arrimihii wuu duubayaa marka, maskaxdiisa imaankiisa way duubayaan, wuu ka fikirayaa, wuu qiimeynayaa, wax buu qiimeynayaa, lambaro isku darsanayaa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi adliquuh Thumama, Thumama sii daaya maanta, tarfiiri raxmadda nabiga fiiri, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa raxmad buu usoo daayay, raxmad ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam salawaatu rabbi wasalaamu caleyh usoo daayay. Waa la sii daayay Thumama, waa usoo bax, waa usoo dhaqaajiyey, wuxuu socdo oo uu cabaar weli meel tog ah oo biyo ay yaalaan oo biyo ku maaragtay webi weyn ay yidhahdaan ama farraq meesha ka maaragtay way biyo isugu yimaadeen ayuu intuu yimid ku qabaystay, waa issoo dahiray. Markaas wuxuu usoo dhaqaajiyey inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimaado xaggaa iyo nabigu soo aado calayhi salaatu wasalaam, asagoo balfiir hadafkiisa saxaabiga jiliilka walaalayaal, asagoo markaan ay ka go-an tahay inuu towxiidkii iyo rabbinimada qiro,
meeshii uu yimid wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluh. laguma qasbin islaamnimadii, cid ku qasabta male. Shaksiyadiisa markuu nabigu yidhi iska bax ee uu sii daayay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, intuu baxuu soo qabaystay ayuu isagoo weliba muqtanice oo ku qanacsan islaamka iyo waxuu islaamnimada iyo mabaadida caqiida amasihin indhihiisana ku daawanaya arkaya saxaabada ridwaanullahi calayhim qaabka iyo mucaamalaadka iyo mucaasharaadka ay nabigu ula dhaqmayeen, intuu soo laabto wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluh. Su-aal baa la weydiiyey marka, war tumaamow, saddex maalin baa tiirka muslimiinta ku xirnayd, nebi maxamed baa kuu yimid, wuxuu ku lahaa war maxaa islaysaa ii waran, markuu nebiga kula hadlayay maxaa dacwadii kheyrka markii buu qaadan weysay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wuxuu yidhi niyahu anigu maxabiis baan ahaa, anigu waxaan rabu yidhi islaamnimo haddaan qaadanayo anigoo iga soo go-day qalbigayga ilaah inaan qaato, ilahay waxaa sii lahaa maaragtay faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Islaamku waa cad yahay qasab lagu qofka inuu ilahay hidaayadiya bixiyo, alhidaayatu biyadi raxmaan, maxbuus weeye waa lagu hayaa seefti, haddii laha islaam aslim taslim, markuu nabiga lahaa aslim taslim, wuxuu ka waday dadkii buu dacwada si qabow oo degan oo qurux badan buu nabiga calayhi salatu wasalam u sameynayay. Bal waxaad garanaysaa wadamo dhan baa waxay kusoo islaameen ayagoon dagaal lagu qaaday, wadamo dhan baa waxay kusoo islaameen mucaamaladii iyo mucaasharaadkii muslimiintii iyadoona cid ku duusha jirin. Saxaabiga jaliilka ah wuxuu yidhi anigu anoo maxabuus idin ah inaan islaamka qaato beri kamaa lagu caayo ee la yidhaahdo waxaa isagoo maxbuus oo islaamay ma dhacaysuu yidhi. Okay, markii buu soo baxay nebigu la hadlay wuxuu yidhi nebi allow, anigu ujeedkaygii wuxuu yahay inaan kacbada maaragtay tago oo aan soo barakaysto oo aan khayrkan soo qaato, diintan ku socdayna waxay ahayd diintii markaas ama wuxuu caqiidu aaminsanaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markiiba talow siiyey, wuxuu yidhi horta meeshaadi aad ma dhihi yaa nebiga waxaadi waa habaa-an manhuurane bax oo laabo. Nabi wuxuu yidhi soo cumro maan soconaha, cumradaadii aad laakiin bishard, sharciga ilaahay subxaanahu watacaala iyo shareecadu ilahay igu soo dejiyey ee nebi maxamed nebinimada ilaahay igu doortay adoo ku dhaqmayo oo wadiiqadaas marayo baxa buu yidhi. Lau soo dhaqaajiyey, weliba wuxuu baray qaabkii loo talbiyada loogu dhaqaaqi lahaa ee maaragtay labeyk allahuma labeyk, waxaa laya qofkii ugu horreeyey ee awood isagoo weliba isticmaalaayo oo aanan baqaynin aanan labalabeynin wuxuu ahaa baa layidhaha saxaabigan jaliilka ah. Markaasuu meesha ka dhaadhahay intuu istaagay labeyk allahuma labeyk labeyka laa shariika lak labeyk ina alxamda wanicmata laka walmulka laa shariika lak, markiiba waxaa kusoo yaacay oo kusoo xoomay oo kusoo cararay. Markiiba odayaashii dadkii meesha joogay waxay ahayd wax lala yaabo, nin dhalinyarada ka mid ah markiiba intuu maaragtay sahmigiisa la soo baxay ninkaba dilayaabo, odayaashii meesha fadhi ka mid ahaabaa soo istaagay, wuxuu yidhi war niyaha u kaadi ninkaa ma taqaanaa buu yidhi, aad see maaragtay u qaadanaya sahmiga oo aad leedahay waa dilayaa. Markaasuu yidhi maya inahu thumamat bin uthala, wuu yidhi waa nin rayaba ma ah, wallaahi buu yidhi haddaad ninkan nuugar daraysatid oo aad dhib iyo dhibaato naga soo gaartiis waxaad ogaataa buu waxaa naqabsan doono oo nagu dhici doono in cunuqabateyn la saaro, in cunuqabateyn aan ku dhacno, in dhibaato nagu timaado, in ummadanada maaratay waa meeshii noo soo maraysa maaragtay sahaydu dhan ama dadka ganacsatayda ay soo marayeen hayaba waad garanaysaa. Muxuu kula taliyay marka, ka leexdur ninkan waa loo tegay marka, war waxaa layidhi ma diintaadii iyo ajdaad diinta aad aabayaashaa kacab ka soo gaartay miyaad maanta ka tegaysaa baa layidhi, diintaad kacab ka soo gaartay miyaad maanta ka tegaysaa oo maxaan idhahdaaye aad ku dhaqaaqaysaa inaad dib u guratid. Wuxuu yidhi maya, bal ilaahay wuxuu u waafajiyey diinta xaqa ahayd. Wuxuu yidhi waxaadna ogaataan haddaad nebiga mucaarad ku haydeen maanta wixii ka dambeeya anigu nebiga aan la safanahay, wallaahi buu yidhi xabatu qamxin waandhahno waa masago ama wax yar oo dee cuntooyinka markaas ay cunayeen tan ugu yaran kasoo qaadne idiin soo gaari mayso ilaa aad xataa tabicu muxamadan ilaa aad nebi maxamed soo raacdaan can aakhirukum midkiina idinkugu dambeeyo. Cuno qabateen buu saaray marka, cunaqabateen degdeg uu kusoo rogay dadkii meesha joogay. Bal fiiri nebiga calayhi salatu wasalaam sida qaabkii wanaagsan oo haddana dadkiisii iyo tolkiisii ceyriyey ee dhibaatada ku sameeyey ee weliba waxaad garanaysaa daaif nabiga intuu soo cararay salawaatu rabbi wasalaamu calayh isagoo baxsanayo oo cararayo oo dhagax saa loogu wado oo dhiigii kasoo daatay madaxiisa ay gobadihii soo gaareen salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dadka saa u galay ee magaalada maka oo ku koray kasoo ceyriyey oo kasoo qaxay ee madiina keenay
dhibkaas uu sameeyay nabiga haddana salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuu dhibrinay sallallahu calayhi wasallam. Maxaa dhacay marka cunu qabatee buu markiiba soo saaray, waxaa ku dhacday dhibaataa timid, dadka warqad bay soo qorteen marka ay nabiga kula hadlayaan, ay leeyihiin ehelkaagaa nahay, qaraabadaa nahay, raximkaa nahay, waxaadna ogtahay ood ballan qaaday inaad raximka xirisa, diinta aad sheeganaysidna waa diin diin maaragtay raximka iyo qaraabada iyo tolka iyo dadka wanaagsanna xiririso. maantaba waxaad raalli ka tahay in cunu qabateynka uu nasaarnaado oo dhibtahay dhibaataa nagu dhacdo. nabiga ilaahay waan soo sheegay dhowr jeerna, ilaahay raxma u saaro, ma arsalnaaka ilaa ilaa raxmat alcaalamiin. markiiba waa gaala ma dhihin, isku caqiidaanahay ma dhihin, sanad may caabudayaan ma dhihin. markiiba salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu u furay, eeg walaalyaalow, markiiba wuxuu u furay inuu warqad u qoro, thumaama uu yidhaahdo waxaan kaa codsanayaa inaad ka qaadid cuno qabateynka aad ku haysid, maadaama aad lajli marka horeba anigoo daraaddeed u saartay, maantana kaga qaad inaad maaragtay cuno qabateynkaas ka qaad. isla markiiba cunu qabateynka buu qaaday, xaafidan licahdi nabiyihi, isagoo xifdinaayo cahdigii iyo heshiiskii uu nebi maxamed la galay calayhi salaatu wasalaam. markiiba saxaabigan jaliilka walaalyaal markuu saas sameeyey ee taa ku dhaqaaqay, nebigu way ku farxeen bilxaqiiqa, aad bay ugu farxeen, leanna meel dhibaato kaa haysatay marka lagaa faydo xataa qofkuu farxayaa wey, xataa qofka haddaad isku caqiide ahayn dhibaato ku haysa, adigu maanta adoo tuug uu qori kugu hayo inuu ku dilan rabo, hadduu qof inta kaasoo galo uu kula war ka leexo oo kaa cararo, alxamdulillah baad leedahay walaalyaal. fahakada diinteennu waa diinu salaam, waa diin nabadgelyo, waa diin aanan ka argoosi lahayn, ka argooso maantaad ka sarreysaaye limintaada ka faa-iiso, diin qabta ma aha. waxaan kusoo gebagabeynaya gabagabadii gunaanidkan marayaaye, waxaan kusoo gebagabeynayaa saxaabigan jiilka marka qaar baa ridoobay, waxaa ridoobay nin baa soo baxay nabinima sheegto musaylimatul kadaab la yidhaah, oo leh aniguna nebi baan ahay, aniguna nebi kalaan ahay wey, isku qabiil wey. marka wuxuu sameeyey si xigmadaysan buu sameeyey, tolkii buu ka dhex istaagay, wuu la hadlay, iyaakum wa hada almar, arrinka waa idinkaga degayaa buu yidhi, ninkaan nebi ma aha. xikmad cajiibana uu isticmaalo dadka uu ku qancin kara, wuxuu yidhi innahu laa yajtamicu nabiyaani fii waqti waaxid, ma dhacduu yidhi laba nebi inay hal mar soo wada baxaan, taariikhda diimihii naga horreeyana ma dhicin, diintaana ma dhacayso, ilaahay hal nebi uu soo dirsadaa, nebigu ilahay soo dirsana waa nebi maxamed saadiqu maaragtay uu ilahay subxana watacala diinta tan iyo khayrka usoo dhiibay, wamaa yantiiqu cala lhawa, iskamana hadli jir nebiga calayhi salatu wasalaam, wa anna muxamada rasuulu llah, nebi maxamed waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laa nabiya bacda, nebi ka dambeeyana ma nebiga calayhi salatu wasalaam, walaa nabiyun yushraku macahu, nebi shirko kula noqon karo arrinkaasna male. fi suurati ghaafir awaa'ilkeeda oo ilaahay subxaana watacaala ay towxiidkana ka hadlayso ee waxdaaniyadana ka hadlayso ay ku dul akhriyey. bilxaqiiqa saxaabigan jaliilka ah islaamnimadiisu way wanaagsanaatay, ee wuxuuna ku dhintay isagoo maaragtay muslim ah oo caqiidiisu ay tahay caqiida maaragtay caqiida nabiga ama nebi maxamed ka shaalqatay calayhi salaatu wasalaam. jaza allahu thawaama ibnu thaal cala lislaam waalmuslimiina khayran, ilaahay subxaana watacaala thawaama ibnu thaal ha ka abaalmariyo muslimiinta khayrka usoo qaaday u keenay, wa akramahu biljannati alatii wacadaha almu'minuun, ilaahay subxaana watacaala jannadii uu mu'miniinta u ballanqaadayna ha ka waraabiyo. intaasaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka inaga bara saxaabi iyo saxaabigii jaliilka ahaa thumaamatu ibnu uthaalin. insha allahu tacaala waa inuu kulan dambe oo xisale iyo barnaamij kale oo saxaabi kale aan ayadan insha allahu tacaala usii taxami doono. waxaa idinkaga tegayaa fii amaanillah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.